maalmihii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada ee Soomaalidu ay ka taagneyd xiisad ka dhalatay sawir khaldan oo ay daabacday wasaaradda umuraha dibadda ee dowladda Itoobiya, kaasoo meel loogu dhacay Soomaaliya iyo wadajirkeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda markii ugu horreysay ka hadashay, isla markaana sharaxaad ka bixisay arrinta ay Itoobiya sameysay. Wasiirka Umuraha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo uu la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inaysan ka aamusin dhacdadii ay Itoobiya sameysay, isla markaana ay ku wajahayaan qaab diblomaasiyadeed. Waxa uu ahaa wax aan micno lahayn oo ah khalad dhacay. Soomaaliya keliya ma qusaynin, qariiradda qof ku falaaday oo aan sax ahayn bay ahayd. Iyaguna markii ay khaladkooda arkeen annaguna waan kala hadalnay, ayay ka saareen, ayuu yiri wasiirka umuraha dibadda. Cawad ayaa faahfaahiyey habkii ay u mareen sixitaanka khaladkaasi iyo sida ay Itoobiya ugala xisaabtameen wixii dhacay. "Annagu dowladda Soomaaliya baanu nahay, Itoobiya kama midnihin. Si rasmi ayaan dowladda Itoobiya waraaq ugu qoray. Waxaan ay ka soo jawaabeen dowlad ahaan ayaan u wada hadalnay, isla markaana ay u cudur daarteen. Haddii la rabay inaan baraha bulshada ku shaacino, sidaasi ma aha sida ay dowladnimada u shaqayso. Hab diblomaasiya ayaan u marnay arrinta," ayuu yiri wasiirka umuraha dibadda. Dhanka kale, wasiirka umuraha dibadda ee Soomaaliya ayaa gaashaanka ku dhuftay wararka sheegaya in Itoobiya ay safiirro u joogaan Somaliland iyo Puntland ayna u aqoonsan yihiin laba dal oo madax bannaan. Safiirro ma joogaan Hargeysa iyo Garowe. Soomaaliya hal dowlad bay leedahay, hal safiir ayaana u jooga Itoobiya. Safiirkaasina waxa uu joogaa Xamar, isaga ayaana diblomaasiyadda Itoobiya mas-uul ka ah, ayuu yiri wasiir Cawad. Dad badan oo ay ku jiraan diblomaasiyiin horey ugu tirsanaa dowladda Soomaaliya ayaa arrintii dhacday ku tilmaamay mid xadgudub ku ah jiritaanka qaranimada Soomaaliya, waxaana ay mas-uuliyiinta dowladda ku dhaliileen inaysan si cad uga hadlin.